ليا هيطايا بسمها كرنكرا ركابوك قيبويا ودين كركابنا وقرنكا قرنكا قودة قصامي كرايا يا وحول ليا هاي قايا يا وحول ليا هاي قايا بسمع قرنكنا ركابوك قيب ويان ودين كركابنا وقرنكا قرنكا قودة خصا من كرايا qofkii ku yaalo kakaagi lagu qorsheeyay ummati uad muwaadinnado qadanaya markii ba goobti ad ka qadanaysay goobti waxaan halkan aan u shacabweynaha fogaan uga degaya caasimadda iyo guud ahaan gobolka magaalada Jeexba inay si nabadgelyaah oo degan qof waliba kaarkiisii u qaato waa arday inoosan ah waxaa shacad sidaas oo kale waxaa shacad oo saas white paper weeyaan wax ku qorani ma jiraan qalbigooda dadka rabtida maaha ma musuq maasuq iyo waxa ka soo shaqeeyay waa arday yaryar oo junior ah golayaal baynu dooranay haddii deegaantahay haddii baarlamaantahay madaxweyneyaal la weynu dooranay madaxweynuhu ka saameyn badan yahay golayaasha marka waxaan leeyahay bulshada maanta kaarkaasi muhiimaddaas uu leeyahay ha u qaadanin kaar siyaasi un loogu codaynayo maaha laakiin waa kaar aad mustaqbalkaaga kaga tashanayso diiwaanka qofkii ku yaalo kakaagi lagu qorsheeyay ummati uad muwaadinnado qadanaya markii ba goobti maanta waxa weeyaan kaar qaadashadii runtii labada gobol ee laga soo hadlay haddii aynu ka hadalno maanta marowdi jeex ama caasimadda hargeysa waxa weeyaan waa muraayaddii jamhuuriyadda Soomaaliland waa caasimaddeenni weeye laba arrimood ba waan codsanayaa tan koowaad in shacab ahaan si nabadgelya leh oo sharaf leh oo wanaagsan aad u qaadataan kaadharka intiini isdiiwaan gelisay kaarka la qaadanayo sabtiga waa ka uu qofku masiirkiisii ciddii maamulaysay madaxweynaha uu ku dooranayo waa ka uu ku dooranayay baarlamaanka matalaya waa kii uu ku dooranayay golaha deegaanka sidaa la ajligeed qof kastoo Soomaalilanda maanta waxaa waajib ku ah inuu kaarka qaato runtii soo jeedinaynaa in dadweynaha maanta sabtiga uu ka reerayaa kaar qaadashadii ee gobolka Tugdheer
iyo gobolka Buurood Jeex ay si hagar la'aan u galaan safafka si nidaamsan oo nabadgelyana ay kaalinkooda u qaataan qofna aanu kaarkiisa lumin. Waxaan jecelnahay xukuumadda madaxweyne way ku dadaasha hawshan laakiin ma dhammaystiro. Waxaa dhiman hawl aad iyo aad u muhiima hawsha waxa wada dhaqaale dhaqaalaha haddii la dhammaystiri waayo hawsha dhammaystirmi mayso. Madaxweyne 2 milyan ee haray waa hawshii lagu wadi lahaa doorashada lagu geli lahaa. Haddii aan hadda gacanta laga saari komishan oo aanay sii qorshaysan oo la yidhaahdo horta diiwaangelintu ha dhammaato, markay diiwaangelintu dhammaato waa mar laga rabo in doorashadii la galo awoodda loo yeelan maayo wana lagu fiilgaroobayo. Waxaan jecel lahaa arrintaana inaad xoog saarto oo waxay ka qaban kartaan ka qabantaan. diiwaanka qofkii ku yaalo kakaagii lagu qorsheeyey ummati u aad galada afurkii gobolka Buurood Jeex iyo gobolka Tagdheer oo mar wada socda haddana ay joogna iyaguna hadlayaan haddii allaba guurooyahay sida ay u dhacday saaxil iyo awdam labalaba la isku raaciyey duruufta keenaysa doorasho ayna sanka inoo saaran tahay sanka iyo inoo saaran tahay wax daba la sugsugaa ma jiro niyad sami kariya laaba tartanku waa xalaal yaan laga badbadinin xaqa ha lagu dadaalo. Shaqaalaha ka hawlgalaya gobolka Buurood Jeex oo keliya maaha tan Buurood Jeex ugu yaraan 1500 ayaa maanta liisgaraysan oo la kala dirayaa maalinta baritaan hadii lahay ka dhigo 1500 wax sahlan kuma baxayaan waynu garan karnaa. Ciidanka booliska oo keliya oo isugu jira milatariga iyo booliska isugu jira 850 waa inta ugu yarba soo qaadanaya ayaa ka qayb gelaya. Baabuurta 702 ayaa horta maanta diyaaraha inta ka qayb gelaysa. Waxaan intaa u soo qaadanayaa inaynu aragno culayska ay leedahay inuu qof waliba iska xil saaro oo qof waliba halkiisa mas-uuliyad baa ka saaran. Qofka kaarka qaadanaya iyo ka bixinaya iyo kasoo diyaariya intaba maanta xilku waynu wada saaray. Maadaama aynu wada saaray qof walba waxaynu ka doonaynaa goob kasta oo la dhigay kaarka in la sawiro geliyo sida ugu fudud ee loo qaadan karo. Buurood Jeex waxay leedahay 342 goobood oo laga qaadan doono kaarka codbixinta. 342 goobood waa la wada dhigayaa kaararka. Maadaama ay goobuhu badan yihiin, waqtiguna uu badan yahay, waxaa laga yaabaa dadku gobol walba marka la geeyo waxay dhahdaan muddadaan ugu yar, muddadu ma yara. Waxaas oo dadu isdiiwaan geliyay maalin keliya codeeyaan. Halka waa in laga xisaabtamo. Maadaama ay maalin keliya codeynayaan, muddada iminka la siiyey kaar qaadashadu aad loo badantay. Marka dadba waxay ku mashquulaan goobaha caynkana, goobaha inta lagu mashquulay ha lagu mashquulo dadka sida loo soo saaray, dadku sida u qaadanayaan kaarka waa lagu mashquulo. 342 goobood Hargeysa iyo deegaanadeeda hoos yimaada waa 218 goobood inta laga qaadanayo kaarka. Gabiile waxa weeyaan 37 goobood, waxaanu markaa ku boorinaynaa oon leenahay muwaadin kaarkaaga qaado, adiga naftaada qaado, xaaskaaga u sheeg, saaxiibkaa u sheeg, ku boori jaarkaaga iyo qof kastood wada shaqaysaan inuu doonto kaarkiisii codbixinta. Weliba weydii haddaad tahay muwaadin isagu qaatay kaarka, saaxiibo qaadatay kaarkii, maxaad u qaadan weyday? Qaado, waayo waxaynu haysanaa 7 cisho. Waa 7 cisho labada magaalo ah iyo miyiga ama meelaha ka baxsan labada magaalo oo 5 cisho ah. 14 cisho waa dheeri aan ugu darnay. Waxaa laga yaabaa inaanay dadku in badan qaadan,
waxaan ugu tala galay inay habka noqoto laakiin inta culays ku saaray waa 7 cishe hore marka muwaadiniin aad qaadataan kaalkii la codbixinta waanu idinku boorinaynaa wuxuu bilaabmi doonaa sabtida oo bisha 8-deeda 6-da subaxnimo ayuu kaadhku inoo bilaabmi doonaa dad haddaad kaadhka qaadan waydo ogow qofka dooranayso kaadiidad qaadacayso labada midna kuma qiraayo waxbana sahay noogu dhacdo doorasho one man one food doorasho xoro xalaala say noogu dhicilaad waxa ku xidhan tahay inu nin walba inaga mid ilaaliyo in kaarkaasi muwaadin kii lahaa inuu qaato kii qofkii lahaa ma ka dhintay muddo badan baa ka dambaysay ama ka maqan yahayna gacanta komishkeena ku haro ule ciidamada nabadgelyo dhammaantood qaybaha kala duwan la shaqeeya komishanku waxay ku amran yihiin in cid kasta oo hawsha istinaada khalkhal geli inay sharciga horkeenaan inuu mahadnaqo waxaan leeyahay mucaaradku maanta waxaan islahaa marmarka qaarku aad bay noogu mahadnaqayaa ma islahaa sababtoo ah dowladii naga horreeyey 120 baa kaga hagaagi jiray doorashooyinka kharashkooda 120 laga waayi jiray oo la waayey maanta annagoo wixii bixinayna weliba hadda waxba yar dhiman un tarhayno saaxiibkay waxaan leeyahay aan isku golaa deegaanka hay labadooda tabriya gaasibeene welina fariin iyo dhaliil wala sii sheegto wala waxaan islahay doorashadii kan diyaar u hayna oo doorashada diyaar baan doorashada xukuumad diyaar baa ku tahay way ka go'an tahay wasiir dib u jiidi karaana ma jiro xildhibaan dib u jiidi karaana ma jiro qaranka madaxweynaha madaxweyne baa loo doortay waxaan ku kobi tirkunahay in doorashadu 13 noofambar haddii aan la yiraahdo ay sideed u qabso kharashna dowabal maalinba waxaan lahay hawsha ninkala baa dil yaa culayskeeda og wixii habsaan ka imanaysaa og diiwaangelinta itaalkeenna culayskeena haysteena garoodaan weyaan abaar bay nagu dhacday dakhligii dowladda dhinmay heerjaasi baawarkii dalka oo dhan baa dhinmay xoolibaa laga joojiyey meel wax ka keenna ma ogidina ama ayaa suufi xajas ku soo dhabnaa hawshaasi inaan habsaan mar ku wadaa diiwaangelintii kolbeyntee doontaa haddii wad qaylaysiin waa si buuxinay tii kale waan qadinay intii badnayd maanta wax ragaa ka maqan oo dibada ay ka dooranayaan oo lacag ahayn lacag halkiisa waa ma jirto inta u hadhana waa intii shaqadeenna iyo gudaha lagu qabay taasina oo loo helayaa waqtiga uu haysana dad haddaad kaadhka qaadan waydo ogow qofka dooranayso kaadiidad qaadacayso labada midna kuma qiraayo waxbana uma qaban karaysi ka qofkii ku yaalo kakaagii lagu qorsheeyey ummati u aad muwaadin nado qadanaaya